Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaasoo deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ADMIS oo halkaasi fariisiin ku lahaa iyo dagaalyahano kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Dagaalkan ayaa ka dambeeyay ka gadaal markii xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ADMIS ay ku leeyihiin deegaankaasi. weerarkaasi kadib ayaa waxaa xigay dagaal faraha la isaga gubtay foolka oo dhinacyada ku dhex maray xiradan ciidamada ADMIS ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wararka iminka halkaasi aan ka helin ay ku waramayeen khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay dagaalkan ciidamada Midowga Afrika ee ADMIS iyo xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ku dhex maray deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. ila dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u xooggan iyo sidoo kaleeto jugta culus, taasoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. waxaana lagu soo waramayaa in khasaare labada dhinac uu soo kala gaaray walow ilaa iminkaan si dhaba loo ogeyn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan ciidamada ADMIS iyo kooxda Shabaab ku dhex maray deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. dad goobjoogayaal oo ku sugan halkaasi oo aan la hadalnay diidayna codkoodii iyo magacoodii inaan adeegsano sababa dhinaca amniga aawadood ayaa inoo xaqiijiyey inay arkeen meydadka xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaab kuwaas oo lagu dilay dagaalkan ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. waxayna xaqiijiyeen in khasaaraha ugu badan dagaalkan uu ka soo gaaray dagaalyahanadan ka tirsan kooxda Shabaab ee weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidamada ADMIS ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. weerarka kadib ciidamada Midowga Afrika ee ADMIS saldhiggan ku lahaa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay howlgal amniga ay ku xaqiijinayaan, sidoo kale ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee weerarka ku soo qaaday saldhiggan ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada ayaa guud ahaan isku fidiyay deegaanka, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano ku aadan xaqiijinta amniga deegaanka iyo xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee soo weeraray saldhiggan ciidamada ADMIS ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Buulamareer waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee fariisinka ama saldhigga u ah ciidamada Midowga Afrika ee ADMIS, waxaana dhowr jeer halkaasi ku soo laalaabtay weerarada kooxda Shabaab ay ka geysanayso, balse ciidamada Midowga Afrika ee ADMIS ayaa waqtiyaqa halkaasi waxay ka sameeyaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyaga oo howlgalladaasi saameyn buuxda ay ku yeeshaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Buulamareer kuwaasoo u badan beeraley. waxaana saameyntii ugu dambeysay ay ka dhalatay howlgal ciidamada ADMIS ay ka sameeyeen deegaanka Buulamareer ay ahayd ka gadaal markii halkaasi inay ku dileen dad shacab ah kuwaas aan waxba galabsan, balse ciidamada ADMIS waxay iska fogeeyeen kulug lahaanshaha dilkan dadka shacabka loogu geystay deegaanka Buulamareer, iyagoo ADMIS tilmaamay in deegaankaasi ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo iyagu ay ku raad joogeen siday hadalka u dhigeen. ma jirto war rasmi oo ka soo baxay ciidamadii saraakiisha Midowga Afrika ee ADMIS ee looga hadlayo dagaalkan ka dhacay deegaanka Buulamareer iyo khasaaraha dhankooda soo gaaray, waxaana ilaa iminka aana jirin dhankooda war rasmi oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi ay weerareen saldhig ciidamada ADMIS ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose.